booliska Kiiniya ayaa toogasho ku dilay 22 ruux oo ku eedeeyeen in ay dambiilayaal yihiin. Arintaas waxay dhacday tan iyo bishii August ee sanadii hore ee la soo dhaafay. Hay'adda xuquuqda insaanka u dooda ee Human Rights Watch wareysi ay la yeelatay qoysaskii dadka iyo dad goob joogayaal ah. Booliska ayaa xiray oo dilay dad aan wax dambiye geysan. Booliska iyo waaxda dabagalka ficilada boolisku ilaa hadda waxba kama ay qaban sida ay hay'adda jeegtay. Human Rights Watch, Bishaar Cabdi Jaamac, SomNews TV, Hargeysa.